ymigenytan iyo markii afar maalmood ka hor etoobiya iyo somalilan ay kala saxeixdeen isfahamka ay ku gaadheen in etoobiya ay hesho labaatan kilomitir oo dhinaca bad ah oo laga siinayo iyadoo laga kiraynayo xeebaha somalilan ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo etoobiya ka soo baxay wararkaasi oo si istabajooga usoo baxaya afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxaana aad aragteen itoobiya oo soo saartay afar warqadood oo markaasi ay ku faahfaahinayso isfahamka ay la gaadhay somalilan mar kale waxaa la maqlay wasiiru dowlaha amuuraha dibadda ee waddanka itoobiya miskano arega oo markaasi ka hadlaya in qodobada la saxiixay ay ka mid tahay in itoobiya ay aqoonsato somalilan haddana war kale ayaa itoobiya ka soo baxay waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dalka itoobiya ridwaan xusein rdn waa diblomaasi xeel dheer oo in badan ku soo jiray nidaamka dowladeed ee dalka itoobiya hadda <laughs> waxa uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha itoobiya waa ninka lagu tilmaamay inuu heshiiskan si aada uga shaqeeyey oo bilow ilaa dhammaad uu ka warhayey dhowr jeer ayuu hargayso yimi oo kulamo uu kula yeeshay madaxda sare ee somalilan waxaa sidoo kale uu goobjoog ka ahaa markii isfahamka la saxiixayey hadaba

insetaacualn ymil tasmaamtwal riqatun btmlakt ynsu yalutal nyah mndil ynbr amaka lay tgnanytn ammakai bota bhaa kilometr bhaya kilometir ymihon bota beis oronal malt nw waxaa kaloo uu tilmaamay in arinta aqoonsigae etoobiya ay ballanqaadda ay dhacayso marka ay degaan saldhiga dhulkana ay la wareegaan heshiiskana la dhammaystiro markaasi kadib ayaa etoobiyana ay qaadan doontaa mawqifka markaasi ay ka istaagayso aqoonsiga somalilan waraysiga oo af amxaali ku baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu tarjumay af soomaali waxaana sii daayey waaxda af soomaaliga ama laanta afka soomaaliga ee telefishinka etoobiya bal haddaba aynu dul istaagno meelaha kala duwan ee ridwan uu markaasi ku soo hadal qaaday in heshiiskaasi uu dhigayey qodobo etoobiya ka jawaabaya baahideeda iyo sidoo kale somalilan aqoonsigeeda ridwan oo ay soo duween telefishinka etoobiya laantiisa soomaaliga hadalkiisa meean naga fogayn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna isla markaan aan ku fulin karraa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo marka in arrintaasi iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay tan koowaad u keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaadhinayaa tan labaad dokumentigan waxaa ku dhex jira oo u muujinayaa in heshiiskaasi konton sana soconayo balsdhinayagwxaajclaanlabalse dhinaca iyaga waxaannu jeclaan lahayn inuu <camina> sagaal iyo sagaashan sano ama <camina> boqol sano noqdo markaa <camina> konton sano xataa <camina> diu sii socdo waa laba jiil taasi naftarkeeda waa mid si joogtaa looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa xilligaasi marka la gaadho muuqaalka itoobiya iyo ka adduunku wuu isbedeli doonaa marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba jeel taasi waa mid laysku hadlayn karo ayaa laga soo qaadi karaa markaa su'aasha ambasadr idwan la weyddiiyee kale waxay ahayd waxaa la sheegaa in dowladdu ayna heshiiskaasi afgaradka waxaa dhku dhex jira ayna si cad u sheegin marka nuxurka ugu waaweyn ee ku jira muxuu yahay ambasaador ridwaan xuseen oo ka jawaabaya su'aashaasi waxa uu yidhi taaa hbn izn minor amnaachingaar tayaizo yaann tasassir yibald lagaara matqam ba miyashil daraja lay b hu mako minor tibbln makaatat alabat miiln adu labada yada ummadood waa ummad isku xidhan marka arrintani waxay keenaysaa in iskaashigooda ay sii xoojiyaan iyo ka faa'idaysiga wada jirka ah markaa dhammaan qaybaha kala duwan iskaashiyada inay ka jirayaan ayaa heshiiskaasi ama dokumentigaasi lagu muujiyey kaasi waa mid ka kale waxa uu yahay waa mid keenaya in masha uu ka saaro halista etoobiya ku aadan ama halista etoobiya soo gaari karta wuxuuna yahay mid u dhigma heerka kuritaankeeda dhaqaalaha waxaa kaloo masha ka imanaya uu ka difaaci karaa qaska iyo qallaaskaha geyiga ka jira oo arintaasi khatar uma gelayso ta kale waxaweeye nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo kengeyigaba doorka lagu leeyahay ayay ka qayb qaadanaysaa taas ayuu saamaxayaa markaa itoobiya waxay u baahan tahay irid badeed oo si gaara loo soocay oo la muujiyey saldhig militari oo islamarkaana adeegga ganacsiga bixiya meel la yidhaahdo logaya oo xadka itoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa kilomiitarka uu noo jiraana waa tiro gaaban oo yar taas ayay oggolaadeen markaa meel labaatan kilomitr dhan ayadayaannu saldhig ku yeelan doonaa markaa dokumentigaasio heshiiskaisaafgaradku waxa uu muujinayaa in dhul kira ah aanu somaalilan ka helayno heshiiskaasi kiraduna uu konton sanno socon doono oonu kontonkaa sano ka faa'iidaysan doono ambasador ridwaan xuseen lataliyaha amniga qaranka ee itoobiya ayaa telefishinka itoobiya waxa uu weyddiiyey maxaa somalilan laga siin doonaa dhanka itoobiya oo lasoo hadal qaaday diyaaradda etoobiyan airline ama sharikadda etoobiyan telecom arrimahaasi ayaa markaasi uu soo hadalqaaday oo uu ka jawaabay etoobiyana qaab u dhigmo kirada dhulkaasi ayay qayb ka siinaysaa shirkadda duulimaadka ee etoobian airlines markaa nuxurka weyni waa kaas isaga ah laakiin waxaa kaloo kaasi la socda oo jira muddo soddon sanno gaadraya somalilan aqoonsimayna helin waxaa jirta inay isku dayayeen inay aqoonsigaasi helaan haddaba heshiiska wuxau arrintaasi ka sheegayaa muxuu noqonayaa mawqifka itoobiya ee arrintan iyada ku aadan marka arrintan iyada haddaan ka hadlo markii heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo ina dhulka la wareegno ee gdi socodkaasi lasoo gebagabeeyo dadaalka iyagu u gelayaan sidii ay aqoonsi u heli lahaayeen arrinta ku saabsan itoobiya mawqifkeeda ayay qaadan doontaa taas iyada ayaa dokumentiga lagu muujiyey markaa dokumentigani waa mid muujinaya inaannu ku heshiinnay inaannu heshiis yeelanno saasaana heshiiskaasi ama dokumentigaasi is-afgaradka lagu seexay maadaama afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar kala duwan oo ka soo baxaya dowladda etoobiya dowladda somalilan iyo dowladda federaalka ee soomaaliya oo ka hadlayey arrimahan ku saabsan is-fahamka mar haddii xogtu ay soo dhammaatay waxaannu samayn doonaa falanqaynta xanaca oo markaasi aannu ka eegi doonno dhinac kastaaba diblomaasiyad ahaan tallaabooyinka u qaaday waxyaabaha uu ka dhigan yahay heshiiskan iyo hadallada ay warbaahinta mariyeen sida loo sarrifi karo arrimahaasi oo aan rajaynayo inaad ka fahmi doontaan halka dabayshu ay u dhacayso iyo xogto waxa ay macnaheedu tahayamil kushubaro oo hellmited internet muddo afarasaacadood a adigoo isticmaalaya xidhmada keynaan haddii aad haysato doolar garaac xidig 5 afar gees haddii aad haysatid kash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 5 afar gees kadib dooro zro oo ah xidhmada casriga ee keenaan waxaa kaleoo biribidkaaga u badelan kartaa internet adiga oo isticmaalaya xidig adex for afar gees kadibna dooranaya numbar kainaan macmiil waaad ku guulaysatae xidhmada keinaan oo kuu shaqaynaysa muddo afaraaatan saacadood a